doorashada Puntland ee maamul goboleedka Puntland waxay ka dhacaysaa maanta goboladii ugu waaweynaa ee Soomaaliland ay lahayd ta ka kamida dhulkeena in lagu soo xad gudbaano waxay ku noqonaysaa ceeb dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waa waxyaalo hoos u dhigaya hanka aynu lahayn ee ahayn inaynu ictiraafelo in ay Puntland doorasho ka dhacdo markii uu horeeyay goleyaasha deegaanka bal arintaas maanta Soomaaliland waxa uga dhigan anaga waxay ugu xogeyeen inaan umada u sheegno wixii qaldan oo ah in qaranka Soomaaliland lagu soo duulay in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu soo duulay in dhulkii Soomaaliland lagu soo duulay halka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagu u haysto inay Soomaaliland tahay burco iyo og duuladkeeda in maanta doorashadii Puntland ay Soomaaliland territory-geedii iyo xuduudkeedii ay ka dhacayso Soomaaliland iyo xukuumadii dalka haysay iyo commission-kii aynu u saaranayba iyaguna ay ka gaabiyeen in doorasho la qabto xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka oo ciid ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maanta oo ay bishu tahay 25 ka dhacaysa qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland doorashadaas oo ay qabanayaan maamulka Puntland haddaba xogayaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliland ceeb ku tahay in Puntland oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay doorashadeedu maanta ka dhacdo qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob important ama qodob muhiim ah oo u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah in lagu soo xadgudbay xuduudihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo aynu ognahay in maanta oo ay taariikhdu tahay 25kii bisha May 2023 ay maanta Puntland ka furmayso doorashadii golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland sida daradeed waxa ceeb ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ceeb ku ah dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ceeb ku ah gooni isku taaga jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta iyadoo dimuqraadiyadda Soomaaliland ay 22 jirsatay qaranka jamhuuriyadda ay dimuqraadiyadda Soomaaliland 22 jirsatay qarankuna guud ahaan uu marayo sanad guuradiisii 2030-aad uu marayo in maanta xuduudaha Soomaaliland iyo gobollada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin gobolka loo yaqaan Sanaag gaar ahaan gobolka loo yaqaan Hayland ay maanta ka dhacayso doorasho ay Puntland leedahay oo ah dal kale oo aynu jaarnahay oo dalka Soomaaliya ah waxay ceeb ku tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu ah cidda haysa midida daabkeeda oo ah waaxdii fulinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayay mas'uuliyaddaasi saaran tahay doorashada Puntland ee maamul goboleedka Puntland waxay ka dhacaysaa maanta gobolladii ugu waaweynaa ee Soomaaliland ay lahayd oo ay ka mid tahay gobolka Baran ay ka mid tahay Laasqoray oo ay ka mid tahay sidoo kalena gobollo kale iyo deegaano kale oo ay Soomaaliland ay ka taliso waxa saadaradeed aan u soo jeedinaynaa umadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa in arrinka fiira gaar ah loo yeesho doorashadaasina ay ceeb ku tahay Soomaaliland iyadoo Soomaaliland doorashadeedii muddo 5 sano ama 6 sano la isku haysto oo aan la lahayn oo ay dhici weyday oo ay u dhici weyday ka socosho ay ka socon weyday xagga xisbiga talada haya ee kulmiye maanta in doorasho kale ay ka dhacdo dalkeena waxay ceeb ku tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo goon isku taageysiiba waxa ka dhacsa maanta saas sheegtay doorasho ka dhacsa gobolka Baran oo hoos yimaada gobolka Sanaag mas'uuliyadda siya qaadaya oo xaq u leh inay ilaaliyaan xuduudaha Soomaaliland mas'uuliyadda waxa Ilaahay ka weeray oo qaadaya waa mas'uuliyadda dusha u ridanaya waa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga uu hoggaamiyo ee kulmiye iyo waaxda fulinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa dastuuriyan xaq u leh inay difaacaan iyadoo madaxweynuhu uu xaq u leeyahay oo dalku wuxuu ka kooban yahay cir dhul iyo bad territory-ga ama xuduudka Soomaaliland taa ka kamida dhulkeena in lagu soo xadgudbaano waxay ku noqonaysaa ceeb dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena waa waxyaalo hoos u dhigaya hanka aynu lahayn ee ahayn inaynu ictiraafelo inaynu gooni isku taagno iyo inaynu dal gaar noqonnaba ceeb ay noqonaysaa dal aan xuduud go'aanba lahayn de maxaynu ku doonaynaa inaynu dal madax bannaan aynu noqonno jamhuuriyad madax bannaan aynu noqonno iyadoo xuduudkeenii caadiga ahaa oo ay Baran dhahar yallaas qoreba saaka looga dareerayo doorashadii golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka Majeerteenya waxay ceeb ku noqonaysaa dimuqraadiyadda Soomaaliland waxay ceeb ku noqonaysaa goor isku taagga jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyadana waxaa qaadaya oo kor u ridanaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah midida daabkeeda maanta cidahay in xog haya in ay Puntland doorasho ka dhacdo markii uu horeeyay goleyaasha deegaanka Soomaaliland weli la isku haysto arrimihii doorashooyinka bal arintaas maanta Soomaaliland waxa uga dhigantay
Soomaaliland waxay uga dhigantahay ceeb weyn bay Soomaaliland uga dhigantahay Soomaaliland oo maanta dimuqraadiyadu ay dhowr iyo 20 sanadood ay marayso in maanta muddo 7 sano ah lagu murmayo doorashadii hal qabto iyo aan la qabanin tee la galatay ururada la gala matii madaxweynnimada la gala ee madaxweynnimada la gala iyadoo oo la ogyahay oo dastuurkuna uu qeexayo doorashada cad ee la gali karayo ee maanta taala inay tahay doorashadii madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay ku galayaan saddexdi xisbi qaran ee waaweynaa iyadoo aan la ogeyn oo aanu ogeyn aan la ogeyn xeer lagu qabto doorashada golaha deegaanka ayaa haddana madaxweynuhu wuxuu u durbaanatumaya iyo xisbigiisu ay u durbaanatumayaan sidii loo qaban lahaa doorasho toos ah oo aan ahayn tii golaha deegaanka iyadoo itaa loo laayay awoodna loo laayay layskana indhatirayo in la qabto doorashadii koowaad ee saxda ahayd oo ah doorashada madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kolka waxa ceeb ah in maanta doorashadii Puntland ay Soomaaliland territory-geedii xuduudkeedii ay ka dhacayso Soomaaliland iyo xukuumadii dalka haysay iyo commission-kii aynu u saaranayba iyaguna ay ka gaabiyeen in doorasho la qabto waxa ceeb ah in maanta doorasho dal kale ay dalkeena ka dhacayso oo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu doorashadiisa ku qabsanayo deegaano iyo gobollo ka mid ah Soomaaliland oo ay ka mid yihiin Lasqoray ay ka mid yihiin Dhahar oo ay ka mid yihiin gobolkii weynaa ee Baran iyo Hayland maadaama doorashada Soomaaliland la isku haysto Puntland oo maamul Soomaaliya ka tirsanahay doorashada hadda ay ka dhacayso qaar ka mid ah Soomaaliland goboladeeda idinka labadeena xisbi wadan iyo cid gaar ahaan xisbigaadu ka socota cid maxaa idinla gudbayna samaysaan annaga waxna la gudboon mas'uuliyaddu waa la kala leeyahay oo sida mas'uuliyadda loo kala leeyahay ee qaranku saddexda dhadhaar uga kooban yahay ayaanu anaguna dhadhaarka afraada ma aan ka soo galeynaa hab qurxinta anagu mar walba waxaanu leenahay wax ayagu waa saxitaan haddii aanu nahay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin wixii fulin awoodeeda waxaa leh xukuumadda dalka haysa oo ah xisbiga talada haya ee kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi annaga wax ayagu wax ogeyeen inaanu ummadda u sheegno wixii qaldan oo ah in qaranka Soomaaliland lagu soo duulay in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu soo duulay in dhulkii Soomaaliland lagu soo duulay maanta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wuxuu shalay ka ololeynayo albaab garaac ka garaac uu ka garaacay dhoortu dhoor ah ama olole albaab garaac oo dhoortu dhoor uu ka sameeyay badan oo Soomaaliland ah iyadoo madaxweynihii ka horeeyay ee mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee ninkii madaxweynihii ka horeeyay madaxweynahan uu ahaa madaxweynihii dhamaan tagay goboladaas oo dhan Lasqoray waa soo maray Baranna waa tagay Dhaharna waa tagay halka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagu u haysto inay Soomaaliland tahay burco iyo oog duuleedkeeda ay tahay marka waxaan leenahay mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay wax weeyaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadaasina waxay ceeb ku noqonaysaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo goon isku taagiisiin labadaba Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها